kusoo dhawaada warka duurnimada calaamada media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sar gumbeelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada khamiis ah xudubaha siyaasi ay noo soo socdo fadlan ala joog xog xasaasiya dagaalkii cali gudlaab iyo sanbalool show ugu dambeyntii xal laga gaaray wararka naga soo gaaraya magaalada jowhar ayaa sheegaya in xal laga gaaray dagaalkii siyaasadeed ee u dhaxeeyay taliyihii hore ee nabad sugidda soomaaliya cabdullaahi maxamed cali sanbalool shey iyo kusimaha madaxweynaha hirshabeelle cali gudlaabe labada siyaasi ayaa isku hayay arrimo dhowr ah iyadoo xitaa dhowaan waraysi uu bixiyey sanbalool shey uu shaaciyey in ay og yihiin awood uu cali gudlaabe u sheegtay waare iyo cusmaan barre islamarkaasina jowhar uu afduuban tahay gudlaabe madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa lasoo sheegayaa inuu xalka gaaray dagaalkii siyaasadeed ee gudlaabe iyo sanbalool shey ka dhex jiray beesha xawaadle oo sanbalool shey ka soo jeeda weli kama aysan rajo dhigin inay u dagaalama madaxweynaha hirshabeelle walow beesha abgaal ay filla soomaaliya la rabto xilkaasi sida wararku ay sheegayaan shariifka ayaa doonaya inuu hantiyo wax walba oo keeni kara isku soo dhowaanshaha oo la xaliyo beelaha waxtabashada wada islamarkaasina hirshabeelle caafimaad qabta halkaasi kasoo ifbaxda dhinaca kale sharif ayaan ku jirnaa xog xasaasiya sheekh shariif sheekh axmed oo jowhar u jooga inuu laba arrimood mudkood soo xaqiijiyo madaxweynihii hore soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa shalay dib ugu laabtay magaalada jowhar ee xarunta gobolka shabeellada dhexe waxaana wafdigiisii ka mid ahaa taliyihii hore ee nabadsugidda cabdullaahi maxamed cali sanbalool shey iyo siyaasiyiin kale oo ku jiro wasiirkii hore waxbarashada oo asna kasoo jeeda beesha xawaadle wararkaan helayno ayaa sheegaya in sheekh shariif sheekh axmed uu jowhar u joogo in la qanciyo beesha xawaadle oo diidan doorashada hirshabeelle iyagoo ku doodaya in la duudsiyo xuquuqda ay lahaayeen ka hor inta uusan muqdisho ka bixin sheekh shariif sheekh axmed waxa uu la kulmay ugaas xasan ugaas khaliif oo ah ugaaska guud ee beesha xawaadle sidoo kale ugaaska ayaa la kulmay madaxweyne farmaajo waxa uuna la wadaagay wixii ay ka wada hadleen isaga iyo sheekh shariif calansida media ayaa xog ku heshay in sheekh shariif uu jowhar ugu laabtay in madaxweynaha uu ka yimaado hiiraan gaar ahaan xawaadle ama ay caasimada loo wareejiyo hiiraan si loo ilaaliyo nidaamkii awood qaybsiga hirshabeelle ee hore lagu heshiiyey warar kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegaya in cali gudlaabe ogolaaday inuu ka hor tartanka madaxweynaha islamarkaasina uu sii ahaado madaxweyne ku-xigeenka halka wararka kale ay sheegayaan in xawaadle ogolaaday inuu qaato madaxweyne ku-xigeenka iyo caasimada maamulkaasi weli ma jirto faafa hino rasmi ah oo ay dhinacyada soo saareen hase yeeshee waxaa isa soo taraya wararka safarka sheekh shariif sheekh axmed uu jowhar ku joogay islamarkaasina hubaal waxa ay tahay halkaasi in wax un lagu qancayo si kastaba ha ahaatee shalay ayaa la doortay guddoomiyaha baarlamaanka islamarkaasina inta madaxweynaha la dooranin ayuu waxa uu doonayaa sheekh shariif sheekh axmed beesha reer hiiraan ka soo jeeda in uu ku qanciyo caasimada iyo madaxweyne ku-xigeen ama madaxweynaha ay qaataan si kastaba ha ahaatee hiiraan ayaa iminka qaadatay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya halka doorashada madaxweynahani haddii abgaal ay qaataan isla markaasina lagu heshiiyo in caasimada loo raro gobolkaasi hiiraan dhinaca kale maxay ka wada hadleen guddoomiyaha gobolka hiiraan iyo safiirka talyaaniga guddoomiyaha gobolka hiiraan ee maamulka hirshabeelle cali cismaan jayte oo ku sugan magaalada muqdisho ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda talyaaniga u fadhiya soomaaliya ee alberto guddoomiye cali jayte oo shalay gelinkii dambe ku laabtay magaalada beledweyne kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta biyo xireenka magaalada beledweyne oo mashaariicda ay fulinayso dowladda talyaaniga si loo yareeyo khataraha fatahaadaha ee webiga shabeelle ku sameeya halkaasi sidoo kale talyaaniga ayaa ballan qaaday in bisha nofeembar 2020-ka gudaheeda ay bilaabi doonaan biyo xireenka beledweyne dayactirka jiinka iyo kanaalada webiga shabeelle islamarkaasina injineero la geyn doona halkaasi dowladda soomaaliya ayaa horay dowladda talyaaniga la saxiixday mashaariic lagu dhisayo biyo xireenka beledweyne waxaana mashruucaasi uu isugu jiray dhismo biyo xireen iyo dayactir iyadoo 6 milyan oo yuuro ku baxayso mashruucaasi si kastaba ha ahaatee dowladda federaalk soomaaliya ayaa lacagtaasi iminka kala saxiixatay islamarkaasina nofeembar dhexdeeda ayaa la rajaynayaa in halkaasi ay tagaan wufuud xog xasaasiya wasiirkii hor warfaafinta maaraya oo ka hor yimid bayaankii ay xildhibaanada dir kula safteen xukuumadda federaalka soomaaliya islamarkaasina si weyn ugu soo horjeestay filla soomaaliya muddo 4 sano u nacamlaynaya filla soomaaliya iminka waxay keentay wasiirkii hor warfaafinta markii xilkii laga qaaday kadibna uu kasoo jeestay kenya ololihiisa ayaa iminka waxa uu kasoo horjeestay damaca filla soomaaliya wasiirkii hor warfaafinta soomaaliya maxamed cabdixayir maareeya ayaa si adag uga hor yimid bayaan ay shalay soo saareen qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk soomaaliya
daabacsan fila Soomaaliya ku wada ka soo jeeda gobolada Waqooyi ee Soomaaliland. Master Maareeya ayaa garab u hoggaaminaya oo isku jira xildhibaano odayaal iyo siyaasiyiin ay isku mowqif yihiin ayaa sheegay inay ka xun yihiin qaabkii loo soo abaabulay qaar ka mid ah xildhibaanadii gobolladaasi oo shalay sheegay in xukuumadda federaalka ay u wakiishteen inay soo magacaawdo xubnaha Soomaaliland ku matali doona guddiyadaasi. Sidoo kale waxa ay shalay xildhibaanadaasi ganafka ku dhufteen dalabkii guddoomiyaha aqalka sare ee ahaa in xubnaha Soomaaliland ku matalaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal ay iyagu soo magacaabi doonaan. Maareeye oo maanta war-saxaafadeedkaasi soo saaray ayaa isugu sheegay in qodobadii shalay kulankoodii ka soo saareen xildhibaanadaasi aanay waxba ka jirin shaaciyeyne oo sharciyadna ku fadhin, ayuu yiri. Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, magaca xildhibaanada labada gole ee Dir Waqooyi ee aanu isku mowqif ka nahay, iyo magaca musharaxiinta madax dhaqameedka iyo bulshada midnimada u taagan ee Dir Waqooyi ee aan codkooda gudbin karin ee ilaa xalina soo wacayay iyagoo ka xun qaabkii loo soo abaabulay ama ay u hadleen qaar ka mid ah xildhibaanadii ay doorteen 4 sano ka hor, waxaana halkaani ku caddaynaya, ayuu yiri, in qodobadii ay shalay kulankoodii ka soo saareen xildhibaanadaasi aanay waxba ka jirin oo sharciyad ku fadhin. Garab uu hoggaamiyo oo ka kooban, ayuu yiri qoraalkiisa Maareeye. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanadii shalay soo hadlay ayaa waxaa soo adeegsaday Filla Soomaaliya, islamarkaasina waxa ay doonayaan xildhibaanadaasi inay Filla Soomaaliya abaabusha, halka guddoomiye Cabdi Xaashina uu doonayo asiga in looga dambeeyo. Maareeye ayaa sidoo kale sheegay in xildhibaanada kulankaasi yimid ay ahaayeen kuwa ay ka dambeyso dowladda federaalka Soomaaliya Filla Soomaaliya oo culays ku saareysa inay taageeraan rabitaankooda si mar kale ugu soo laabtaan kuraastooda. Sida uu hadalka u dhigay Master Maareeye, waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay inuu jiro heshiis uu ansixiyey baarlamaanku oo dhigaya in xukuumaddu ay u madax banaanaato maamulada kuraasta Dir Waqooyi, kaasi oo ay shalay cuskadeen xildhibaanadii garab istaaga u muujiyey dowladda Filla Soomaaliya. Waxay sheegeen in heshiiska baarlamaanku ansixiyey ee golaha wada tashiga uu ku jiray qodobo dhahayo Dir Waqooyi waxaa maamulaya xukuumadda taasi oo aanay waxba ka jirin, waxaa halkaani ku lifaaqan, ayuu yiri, heshiiskii baarlamaanku ansixiyey. Master Maareeye iyo xubnaha uu sheegay inuu ku hadlayo afkooda ee kasoo jeeda beelaha Waqooyi ayaa taageero xoogan u muujiyey in doorashada xildhibaanada loo raaco habraac doorashooyinkii 2016 kaasi oo ay dhowaan soo jeedisay madasha xisbiyada qaran. Xildhibaanada durra kulmay waxay ku xadgudbeen sharciyadda uu nagu xukumo iyo sharafka adeerkood Cabdi Xaashi Cabdullaahi, oo ay sheegeen in aanu haysan sharciyad uu guddiga doorashooyinka noogu magacaabo annagoo ka xun, waxaanu u sheegaynaa in uu sharciyadda ku haysto. Ugu dambeyntii waxaa war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay in Dir Waqooyi uu hoggaankooda u sarreeya uu yahay guddoomiye Cabdi Xaashi, isla markaasina ay u daba fadhiisanayaan inuu soo magacaabo guddiga doorashada ee matalaya gobollada Waqooyi. Si kastaba, kuraasta beelaha Waqooyi ee Soomaaliland ayay xiisad xooggan ka taagan tahay maadaama ay siyaasiyiinta beelahaasi ay ku kala qaybsan yihiin cidda magacaabaysa guddiga doorashada oo ay isku hayaan xukuumadda iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare. Si kastaba ha ahaatee, Maareeye ayaa kasoo horjeesta Filla Soomaaliya iyo asxaabtiisi horo in muddaha la soo shaqayn jiray maadaama wasiirnimadii laga qaaday hadda waxa uu la saftay guddoomiye Cabdi Xaashi iyo madasha xisbiyada qaran, isla markaasina Kenya ayuu jabhadnimadiisii kasoo bilaabaya. Dhinaca kale, war-saxaafadeed dowladda federaalka Soomaaliya dalab hor dhigtay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey doorashadii guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle, kaasi oo shalay lagu doortay magaalada Johor. Wasaaradda ayaa bogaadisay guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyo hay-adaha amniga oo ku guuleystay in doorashada si ay sidii loogu talagalay u dhacday. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka dalbatay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle inay soo dhameystiraan howlaha ka dhiman doorashada maamulkaasi. Doorashada shalay ka dhacday magaalada Johor oo lagu tartamay xilalka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo labadiisa ku xigeen ayaa waxaa ku soo baxay 3 musharax oo ka mid ah xubnihii u tartamayay.